السلام عليكم اسحبتي دقالي قيد ما انتي نقصو دبادة كوكي من ساعات دا ما انتي قحسفتي نقصو دبادة فملك سبسكرايب صار سبسكرايب كدين عسن قنبلي لي رسايوكي على قنبلي الكاسريح مروا الفيديو عن سوق اللي سي لقصيني سوق عاران سو اسحبتا ما انتحي اذين تسناسي دلو سميستو مرق هيليب او زائد زائد ومحان بدن اسحبتا هيليب جيح المركو حيا رجينا يا دا ما انتي انا كفايد دونتي رسيبي غانو هيليب كمان سيدانو سمينا هيليب آتو سهل سنو محان بدن وادا قرق سيدانو قسميستيد ata ugu heli doontiin marka xayaarteenaa dhamaantiina ka faa'iido doontiin discreet recipe heli command sidaan u sameeynaa marka sidaas la socda daawasho waxaan soo saxayta dabaqligaan waxa ay ugu jira hilib waaye marka halkii hilib oo eri waaye marka hilibkan sidaas ayaan u soo jajaray qiyaastaas ayaan ka dhigay zaa'id mu yareenin zaa'id mu weeneenin dhaxdhaxaadaas ayaan ka dhigay marka hilibkaas ayaad u baahanaysaa kadibna waxaan u baahanahay hal qaado oo basbaaska gaduudka midka barbarka ayaan ku daray kadib waxaan ku daray hal qaado oo kamuunka mid kala soo shiiday ama xawaajib buur sida oo taqaantiin kadibna waxaan ku daray wax yar soo huruud ah and then hadu waxaan ku darsanayaa nus bakeer oo caano garoor ah ayaan ku daray marka caano fadhi asxaabta caano fadhi ayaa u taqaantiin marka caano fadhi caano garoor yogurt plain way marka kaas ayaan ku daray nus bakeer kadibna hadu waxaan ku darsanayaa hal qaado oo garam masala ayaan ku darayaa garam masala aan guriga sida looga sameeyo linkigiis korkaan anigu soo qorayaa marka meesha ka fiirsa kartiin garam masala aan waan soo geliyay sida guriga looga sameeyo videogiisi channelka ayuu ku jiraa linkigiisina videoga dhexdiisa kor ayaan anigu soo qorayaa marka linkigaas aad daawato waxa uu ku geynayaa garam masala guriga sida aan uga sameeyay kadib hadoo aragtay asxaabta waxyaabaha dhan hilibka si fiican aan ugu qasaayaa sidaas ayaa la rabaa inaan ugu qastid waxyaabaha dhan kadibna markaan qas aan soo dhameeyo idin tusi doonaa sida kala aanu sameynayo marka hada si fiican aan u qaso asxaabta marka hada waxaan sameynayaa marka sidaan aan u qaso geesahan iska dhigaya ilaa 30 daqiiqo kadib ayaan u sii laabaneynaa marka hada waxyaabaha kale ayaan diyaarsanaa ilaa 30 daqiiqo hilibka meel aan iska dhigaya soo hada sufriyada aan dabka saaray kadibna wax yar oo saliid aan ku shubay saliid ayaan sugayaa inuu kulaado marka saliid markay kulaatana hada waxaan ku darsanayaa basal aan soo jajaray 2 xabbo basal weyn oo aan soo jajaray ayaan ku dhex shubay soo hada waxaan sameynaa basal shaaseti waan ku shiilaa saliid dhexdeeda waxaan rabaa basalka inaan ka dhigo golden brown color oo brown ah inaan ka dhigo yarba marka saliidaas ayaan ku dhex shiilayaa marka aan ku dhex shiilay kadibna waa idin tusi doonaa sida kala aanu sameynayo marka basashaaseti ayaan sida saliid ugu dhex shiilayaa kadibna insha Allah waa arki doontii waxyaabaha kale aan ku dar doonaa sida kala aanu sameyn doono soo saxabta aragteen basashayna hadda waa soo gaduutay sidaas ayaa la wax yar soo sii gaduudinayaa sidaan marabi marka wax yar soo brown ah kadib kadibna waan ka saarayaa marka hada saxabta basash sidaan ayaa rabaa brown kan inuu noqdo marka hada waxaan sameynayaa wax yar soo basashaan ayaan ka saaraa wax yar sufriyad ayaan ku dhaafayaa basal ee inta kale waan ka saarayaa saxan ayaan ku shubanayaa dhawaan inta sinaa basashaasi waxaan ka sameyn doono marka hada wax yar ayaan ka saarayaa inta kale waan sii dhaafaa sufriyad aan ku dhaafayaa marka sidaas la socda soo saxabta hada basasha intaan waan ku dhaafayaa sufriyad ayuu ku jirnaanayaa marka hada waxaan sameynayaa waxaan ku darayaa hada marka hada basasha geeskaas ayaan iska dhigay marka hada dhinacaan kale waxaan ku shubaa 2 xabo oo qalfa ah 2 xabo oo heel ayaan ku riday kadibna waxaan ku darsanaa wax yariis oo xabaaji duudub ama kabsar duudub sida aad taqaantiin kaas ayaan ku shubaa marka wax yariis saliidaas aad ku kuleynayaa kadibna kul waa isku dhexdaraayaa hada basashii iyo xabaajigii aan ku daray iyo qalfaha iyo heelka marka sidaas ayaan isku dhex shiilaa wax yariis kadibna hada waxyaabeen dhan diyaar waa marka hada waxaan sameynayaa hilibkii oo 30 daqiiqo meel aan dhigay ayaan ku dhex shubaa sufriyadaas dhexdeeda kadibna waan arkaysiin sida kala aanu sameynayo marka hilibkii 30 daqiiqo meel aan dhigay ayaan sidaas ugu shubayaa kasaxabtay qaaliga insha Allah waxa yarayteen dhamaantiina ka faa'iido doontiin maraq aan aad si sahlan maant guri aan ka sameeynaa maraq aad iyo aad u macaan badan waa hadaan mar barro weesin mar walba waxa jeclaanaysiin inaad sidaan u karsatiin marka hada sidaas ayaan ugu dhex shiilaa wax yar saliidaasi basashaasi iyo hilibka kadibna wax yar markaas sidaan u karkaro aad waxaan sameeynaa tuun iyo sanjabiil aan shiiday ayaa hal qaado ku daraya marka tuunkaasi sanjabiilkaas ayaan ku darsaday kadibna marka tuunkiisa sanjabiilka aan ku daro marka hada waxaan sameynaa dawal ayaan saarayaa ilaa 15 daqiiqo oo kala dab hoos ayaan ku karinayaa 15 daqiiqo kadibna waa aragteen hilibkeena siduu u gursaday sidaas ayaa la marka sidaan marka oo saliid dhexdeeda ugu shido hilibka dhaw dhaqsa ayuu ku bislaanayaa marka hilibka sidaan ayaa sameynaysaa marka hore saliidda si fiican ugu dhex shid ilaa 15 daqiiqo dawal ayaa saarisaa kadibna sidaan marka uu gursado hada waxaan sameynaynaa
biya ayaan ku daraya 2 bakeer qiyaastiis oo biya ayaan ku daraa because hilibkeen waxa riisul ceyriin waa hilibkan zaa'id inuu bisaal u noqdo ayaan rabaa marka 2 bakeer oo biya ayaan ku daraa kadibna cusbo ayaan ku darsanaya and then si fiican ayaan isku qasaa waxyaabahaas dhan dabool ayaan saaraya marka hadda waxaan sameynaa 20 daqiiqo ayaan karinaa dab oo hoos ayaan ku karinaa medium ah 20 daqiiqo kadibna waan arki doontiin hilibkeen sidoo noqonaya marka hadda waxaan diyaarsanayaa basashii hadda aan shiilay saliid dhexdeed aan ku shiilo waa aragteen marka hadda waxaan sameeyaa makiinadaas ayaan soo qaado oo ayaan lagu shiito marka basashaasi ayaan ku shubayaa basashii aan soo shiilay waa and then waxaan ku darsanaa hal xabayaan aan soo googooyay ayaan ku daraaya marka basashaasi yaanidaas ayaan isku dhex shiilayaa wax biyo ahna ma ku daraayo marka biyo aku shiideen jisidaan ay alrawa marka dawaan soo shiidaa marka soo shiida kadib ayaan idisna sidoo noqonaayo saas xabta yaa idayni bas sheenin waan soo shiida waa aragtay sidaas yaa alrawa wax biyo ah ma ku darin marka waxaan u soo laabtay hilibkii 20 daqiiqo ii karay dabki isaarna marka waxaan ku daraaya yaanidii iyo basashii aan soo shiiday ayaan ku dhex daraaya marka hilibka saxaat 20 daqiiqo marka dab hoos aad ku karisid already 15 daqiiqo hilibka saliid ayaan ku dhex shiilnay wax yar is bisaal ayuu noqday marka 20 daqiiqo hadan waxaan ku dhex kariyay 2 bakeer oo biyo ah marka hilibkeeni waqti badan ma qaadanaysin uu ku bislaado dhaqsi ayuu ku bislaanaa hilibka sidaas markaa sameysid jas dabka ayaad u gaabinaysaa marka hadda yaanid marka aan ku daro xiriisay aan ku qasay kadibna barada ayaan soo jajaray 2 xab barada weyweyn aan soo jajaray ayaan ku darsaday kadibna waxaan ku daray digirka cagaarka kuskuuska ayaan ku daray and then hadda waxaan sameynayaa ilaa 15 daqiiqo kale dab hoose ayaan ku karinayaa inta waxyaabaha kale aan ka diyaarsanayo marka maraqaan maanta waxaan ku cunayaa ceesh marka ceeshka aan diyaarsanayaa soo waxaan sameynayaa hadda 15 daqiiqo oo dab hoose ayaan ku karinayaa hilibka si fiican inuu bislaado soo saxaabta waxaan sameynayaa waa si karinaa ilaa 15 daqiiqo dab hoose ayaan ku karinayaa inta ceeshka aan ka dubanayo marka maanta maraqaan hilibka waxaan ku cunaynaa ceesh ayaan ku cunaynaa marka ceeshkana sidaas ayaan u diyaarinaa waa aragtay waan sii duwaa ceeshka dhinaca kale hilibka ayuu isaaran yahay si fiican ayuu karkarayaa waa arkaysiin marka waxaan sameynayaa waan sii sugaa hilibkeena markuu diyaar noqdo ceeshkeena markaan soo dhameeyo kadib ayaan tusinayaa siduu kusoo baxaa hilibka maashaallah marka sidaas ayaa u karsanaysiin adinkana soo saxaabta hilibkeena diyaar waaye ceeshkana waan sii dubay marka sidaas yaal roo hilibkeena hadda zaa'id ayuu bisaal u noqday marka hilibka markaa karsanaysiin dabka u gaabi biyihiisa ku shub kadibna waa arkaysaa hilibka maasha allah si fiican ayuu bislaanaya soo saxaabtayda qaaliga videogan maanta hilibka sidaan u sameeyaa daakeesheen marka videogan like saar si share gareesii walaalaaga asxaabtaadu arkaan ay ka faa'iidaan adda maantiga casiftiina ku soo dhawaada familka subscribe saar subscribe dhinaciisina gambaleel yariisa ayuu ku yaalaa gambaleelkaa sariix mar wal video aan soo gelisay dhaqsayni soo gaaraan marka saxaabtayda qaaliga I hope insha allah inaan ka faa'iideen videogan oo maraqa hilibka sidaan u sameeyay I hope adinkana inaad barowey doontiin maraqa aad u macaan badan oo aad u sahlan waaye jis sidaan adaa u karsatiin mar walba waxaa jeclaanaysiin hilibka maraq sidaan inaa u karsatiin marka saxankaas ayaan ku shubanaa maanta qada ayaan u sameey maraqaan waxaan ku cunaynaa ceesh hadaa rabtiin bariis cad ayaa u sameysan kartiin hadaa rabtiin ceesh ayaa ku cunin kartiin ama labada ayaa u sameysan kartiin bariis iyo ceesh ayaa ku cunin kartiin marka waxaa adinka jeceshiin ayaa ku cunin kartiin hilibkan hilib aad u macaan badan waa inshaallah adinkana barowey saxaabteeda qaaliga soo saxaabta hilibkeena maanta waa kay sidaas ayaan u diyaariyay kusoo dhawaada dhammaantiin qadadeena maanta ceeshiyo hilibkaas ayaan cuneynaa adinkana kusoo dhawaada saxaabteeda qaaliga adinkana barowey inshaallah taa ugu heli doontiin soo saxaabta videogeena maanta maraqa hilibka intaan ayuu ku ekyahay until then inshaallah next video aan isumaqli doonaa with new recipe dhammaantiina qeyr badan ayaan idhaafi doonaa meel walba ka joogta and as always ducadigu xasista assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.